waa la dagaalanka shabaab oo Soomaaliyo la dagaalamayso dawladda dhexe la dagaalamayso deegaanadu la dagaalamayaan cid kastaana ay culayska uu ku hayo iska qaado maanta anaga nagu dambeeyay iyo meelo yar nagu dambeeyay barnaamijka la isugu yimid intaas waaye waxna ma tarayso arooda hebel waa dhintay ee waa la soo duugo arweelkiisa maaliga dhiga dheedheel ku dhima maayo habartirio kale in la ahaado lama rabo waxaa la rabaa in la ruux ka dhammaada in la yaqaano ma arki jirina shabaab diyaarad lagu duuqay haya ma arki jirina isbeddelaa jira isbeddelkaas in laga faa'iidaystaa la rabaa dowladda soomaaliya waxay ku baaqday cid kasta ee shabaab culays ku haayo inay iska qaado ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu dhibkaas naga dulqaado waxaan u nimid oon u joogno oo aan u dagaalamayno oon u dadaalayno waxay tahay ummaddaanu idoo xura oo dalkeeda u xura oo diinteeda u xura oo damiirkeeda u xura inay noolaato waxaan u malaynaa aniga in badan oo heer cadbaraf oo is naqaan halgamo badan aan inta ka bilownay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin inaad dhibtooteen wax la hubo waay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dhuurigii shalay dhigta kaa gala ka dhammaan dhabo inay ka dhacdo aan rajaynaynaa waa dhibaatooteen xaqaadna u leedihiin inaad xurowdiin oo laydin xureeyo aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin inaad ka mid tihiin deegaanadii ugu horreeyey ee aqbalay baaqi madaxweynaha runtii dad naga firfircoon oo hortayna dhib ku taabtay oo culayska dareemay oo iyuku go'aansaday inay is-xureeyaan derisayna leeyihin ka warramimayd